سود هذا داو ضيال قد بدا داون دون تان وحا كمدا داقال حوق <applause> لئو عاوة كسعون ايو مغالا دا عيري قابو اي حرون تا قبل عيدا كمامو الكسومالي لان او لشيغي ان اي ويرار كو قادين دا لان يرا كسو جيدو اسا سي خاتمو او كاقب غلاي داقال كي لا سعانو عيدا كمامو الكسومالي لان xaalada guud ee magaalada ceeri gaabo oo caawa kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconayo dagaalkii galabta ilaa maanta ka soconayey deegaanka qorilugud ee gobolka tugdheer oo lagu jebiyey maleeshiya-beeleedkii beesha habar jeclo ee solomadow iyo maxaabiis beesha habar jeclo laga qabqabtay oo loo soo dhaadhiciyey xabsiyada magaalada buu hood le xildhibaan xayir maareeye oo mar kale dood culus ka keenay qaabkii ra'iisul wasaare xamse cabdibarre uu muqdisho xafiiskiisa ugu qaabilay hogaamiyaha s s c khaatumo cabdiqaadir firdhiye iyo dagaal ka dhex qarxay mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada somalilan iyo s s c khaatumo qodobada iyo qaar kale oo faah-faasan ayaa daawan doontaan daawada haddii aad ku cusub tahay chanalkan sabskribe saar muuqaalka layke saar si saaxiibbo badan uu u gaaro waana mahadsan tihiin aynu ku bilownay daawadayaal wararka naga soo gaarayo caawa magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa sheegaya in halkaasi dagaal culus caawa uu ka qarxay dagaalka ayaa qarxay fiidnimadii caawa kadib markii ciidanka maamulka somalilan ay rasaas fureen ilowareedyo ayaa janalkan qaranka news u xaqiijiyey in ciidamada maamulka somalilan rasaas ay ku fureen dhalinyaro la sheegay in ay, ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gooja cadde iyo magaalada laasacaanood ee lagu adkaaday ciidankii maamulka somalilan dhallinyaradan ayaa kasoo jeeda s s c khaatumo gaar ahaan beelweynta dhulbahante waxaana ay kaalin weyn kasoo qaateen halgankii xaqudirirka ee guulaystay oo maamulka somalilan bannaanka laga soo saaray magaalada laasacaanood shan iyo toban daqiiqo gudahood bishii labaad ee sanadkan labada kun saddex iyo labaatanka iyadoo sidoo kale ciidanka maamulka somalilan ay ka qayb qaateen dhalinyaradan dagaalkii laoga saaray taliskii gooja cadde shan iyo labaatankii bishii sideedaad iyada oo laba saacadood gudahood maraaga ilaa iyo gooja cadde loga saaray ciidankii maamulka somalilan iyagoo lasii baacsanayana garaadada ay amar ku bixiyeen in ciidamada xaqudirirka aysan dhaafin magaalada gumeys oo haatan saldhig u ah ciidamada s c qaatumo dagaalkan caawa ka soconayo ceerigaabo ayaana la sheegay inay ka dambeyso xukuumadda maamulka somalilan oo marba meel dagaal ka furayso waxaa gelinkii hore dagaal uu ka qarxay dhanka qorilugud oo ay ku dagaalameen beesha habar jeclo ee salomadow iyo weliba sidoo kale beesha dhulbahante ee deggan dhanka aagga qorilugud oo u badan beesha axmed garaad dhanka kale magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag dagaalka ka soconayo ayaa sii xoogaystay kadib markii dhalinyarada ay iska caabiyeen ciidanka maamulka somalilan waxaana laga dhaawacay laba askari ciidanka somalilan iyadoo weli rasaasta ay socoto xaalada ceerigaabo ayaa caawa kacsan waxaana dadka deegaanka ay kusoo warramayaan in dhalinyarada beelweynta dhulbahante ee joogto magaaladan ceerigaabo ay isugu soo baxeen si ay isaga difaacaan ciidanka maamulka somalilan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka somalilan ayaa sidoo kale bud lala dhacay kuwa oo ku dhaawacmay xiisadda caawa ka taagan magaalada ceerigaabo دين سومالي لان اي وحا اي باهيين مسوليين تو ذا ان حباد دا كسعو تو عيري اي تهي عيدن كبوليس كسومالي لان او باعصان اي يوداد اي شيغين ان خمري اي عبيين او خمري اي لاد دaga لما يان هاي اي شيد داد كا ديگا ندا اساسي اي كسوغن عيري قابو اي اي اغونا ان ما مول سومالي لان اي سيحاق دراه كسو ورين dhalinyaro reer ssi ah oo joogto magaalada ceerigaabo dagaalkii kale ee qorilugud ka socday maxaabiist ka soo jeedo beesha habar jeclo oo lagu qabqabtay ayaa iyaguna maxaabiistaasi waxaa la keenay magaalada buuhoodle waxaana lagu jebiyey maleeshiya beeleedka beesha habar jeclo dagaalkaasi qorilugud ee gobolka togdheer oo ay wada degaan labada beelood ee habar jeclo iyo weliba sidoo kale beesha dhulbahante beesha habar jeclo oo ood wadaag a yihiin beelweynta dhulbahante ayaa ah beesha ugu daran ee soo weerari jirtay dadka s s c sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay ka joogeen gooja cadde inkastoo beeshaasi haddana ay noqotay beesha khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray tan iyo intii uu bilowday dagaalka gobolka sool oo looga qabqabtay saraakiishoodii sarsare ee ka tirsanaa ciidanka maamulka somalilan sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnayd oo uu hogaaminayo janankoodii faysal cabdi bootaan ciidanka maamulka somalilan askari ka tirsanaa ayaa sidoo kale maanta isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka s s c khaatumo ee ku sugan deegaanka gumays askarigan oo saanad ciidan iyo hubkiisii wato ayaa isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka waxaana ciidamada oo soo bandhigay muuqaalka iyo sawirka askarigan ay sheegeen in uu maanta ugu yimid furimaha gumeys ee ciidamada xaqudirirka ay joogeen tan iyo markii ciidanka maamulka somalilan laga saaray taliskoodii gooja cadde ciidanka xaqudirirka s s c khaatumu ayaa soo dhoweyn u sameeyey askarigan ka tirsanaa maamulka s n m ee kala soo goostay hubka iyo gaadiidka waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha sarsare ee ciidanka xaqudirirka s s c khaatumo askarigan ayaa magiciisa lagu sheegay mustafe cali dhako waxaana uu ka mid ahaa ciidanka maamulka somalilan ee lagu carbinayay oog si ay weerar ugu soo qaadaan taliska ciidamada xaqudirirka ee jooga gumays kadibna ay weerar ugu qaadaan gobolka sool oo gacanta ay ugu dhigaan balse askarigan ayaa u adkaysan waayey go'aanka ciidamada maamulka somalilan ee ah in ay weerar rogaalcelisa qaadaan waxaana uu u sheegay saraakiisha s s c in uu ka biya-diidey weerarka ay doonayeen in ay ciidanka maamulka somalilan soo qaadaan uuna u arkay in mar kale ay jabi doonaan ciidanka somalilan taasina ay ku kalliftay inuu isa soo dhiibo askarigan ka tirsanaa ciidanka maamulka somalilan ee isa soo dhiibay ayaa kusoo beegmaysaa xili maalmihii ugu dambeeyey lagu soo warramayey ciidanka maamulka somalilan ee joogo oog in uu khilaaf ka dhex qarxay kadib markii ay isku khilaafeen qaabka uu u dhacayo weerarka lagu qaadayo ciidamada s s c ee joogo magaalada gumeys ciidamada maamulka somalilan ayaa qaarkood soo joodiyey in xilligan aan weerar la qaadin ilaa inta laga soo kabsanayo jabkii ay kala kulmeen dagaalkii goojacadde balse nuuxtaani iyo muuse biixi ayaa la sheegay in ciidamada somalilan ay ku cadaadinayaan inta aysan dhammaanin bishan tabnaad in la qabsado taliskii goojacadde dhinaca kale dood culus ayaa weli ka taagan qaabkii magaalada muqdisho lagu soo dhoweeyey hogaamiye cabdiqaadir firdhiye oo ah hogaamiyaha s s c khaatumo iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeedo maamulka somalilan oo uu horkacayo xildhibaan maareeye mar kale ay kasoo horjoosteen ra'isul wasaare xamse cabdibarre xafiiskiisa qoraalka ay soo qoreen oo ku saabsan soo dhoweyntii iyo uh, kulankii ay wada qaateen cabdiqaadir firdhiye hogaamiyaha s s c khaatumo xildhibaan maxamed cabdi xayir maareey ayaa qoraalka uu soo saaray galabta waxa uu ku yidhi ra'iisul wasaare xamse oo qaabilay guddoomiyaha degmada laasacaanood mar labaad ayuu ku xadgudbay masiirka siyaasadeed iyo midka dhuleed ee shacabka aanu matalno oo degan gobollada sool sanaag iyo buuhood leh kadib markii guddoomiye firdhiye uu ku magacaabay waxa uu ugu yeeray guddoomiyaha kumeel gaarka ee s s c xildhibaan kan oo tan iyo markii firdhiye uu soo gaaray magaalada muqdisho aada uga gubtay sidoo kalena muujiyey nacaybka uu u qabo horumarka dadka s s c khaatumo inkastoo maamulka somalilan ee uu garab siinayo xitaa uusan awoodin isagoo wato calanka buluugga ama calanka somalilan intaba in, in uu in ka dego magaalada hargeysa in uu fasax weydiisto mooye ayaa dhanka kale waxa uu kasoo horjoostay qaabka magaalada muqdisho uu u yimid cabdiqaadir firdhiye iyo maamuuska loo sameeyey حلبان كنا ايا قرال <سؤال> كي <سؤال> سكويري انيغو اه حلبان لبادو قولا اي بارلمان وقوي وحقارات كا شعب كبا هاي ايوري فعل كرئيس الوزارة ها او او شيغي نيسان وافقسنين شرعيغا نظام ايوري الوزارة حمزة ان آنو فردية اهين weligiina noqon doonin wax ka badan gudoomiyaha degmada laasacaanood oo uu sheegay in weli somalilan ay ka tirsan tahay maareeye ayaa ku adkaysanayaa in laasacaanood iyo guud ahaan gobolada s s ay weli hoos joogaan maamulka somalilan inkastoo maamulkaasi laga saaray guud ahaanba gobolka sool shan iyo labaatankii bishii siddeedaad iyadoo maamulkaasi haatan si buuxdo talada ay gacanta ugu hayaan -ha dadka deegaanka oo hogaamiyaal ay doorteen mudana firdhiya uu hogaaminayo ay ismaamulayaan